وإنا إليه راجعون إلهي نحرست جنات حكا ورابيو محمد رشيد حاج حسن إلهي وحين نكبر إن نحرست جنات حكا ورابيو آمين إلهي وحين نكبر إن إن أهل كيسي وقسي وسمر يئمة آمين محمد رشيد شيخ حسن من قرن بو أخا قرن كان وضح بو كسر نقضي رجي وجوه رجي قبل قابدي سير تبان تبادي سك قيب قلي بو أخا وحن حسوس تحل لقي أي ترى دفرها بدن لا قويان كأخا أيس كسر ورصدين لا وقوي كيورو المريكان يو محن كورة هدايا يورو أدونا دي أدو ونكسن بو أخا حنو كالغا يبر هترا عيسو ما تنو سود دنتينا xilligii maalintii dow ku dhacay waan wada garanayna xafladdii dabaaldegga qaranimada Soomaaliland isagoo maamulaya buu dhacay adoon aad u wanaagsan asluub leh akhlaaq leh aqoonyahana dadka ku sifoobi kara aqoonyahan buu ahaa taariikh fara badan Soomaaliland ka qoray qaranka Soomaalilandna waan ka tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii saaxiibadiisii muddada dheer ay soo wada shaqeynayeenna waan ka tacsiyeynayna ilaahay dhammaantii samariyay imaanay naga siiyay isagana naxariista jannadaha ka waraabiyay inaa ilaahay weyna ilaahay raajicuun maanta waxaanu joognaa aaskii maxamed rashiid sheekh xasan ilaahay hau naxariisto ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo ilaahay dembigiisa ha dhaafo ilaahay qoyskiisii iyo ummadda soomaalilan iyo qaranka waran samariya iman ha ka siiyo ilaahay waxaanu ku rajaynaa qoyskiina cawl khayr qaba inuu ilaahay heerkiisa usoo geliyo addoon wanaagsan buu hasaa hore loo sheegay oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen nin bambeer ka soo ordayba dadkaana qof walba saaxiib gaar ah saaxiib gaar ah qof walba ayuu lahaa iyo xiriir gaar ah ummadaana inuu tabcay buu ahaa wuxuu u tabcuu ka tagay taariikh badan barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh dhaqaale bulsho cilmi suugaan hawl badan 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 buu kaydiyay qaranka oon isla malaa isaga iyo ina galaal unbaa ugu badan dadka duubay ajalada caynka u badan ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis jannad ka waraabiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u dambi dhaafo innagana inooga dabadambi dhaafo innagana inoo naxariisto taasaa inagu soo wada socotee oo waynu ognahay ee bini aadmiga iska kane adage inaanu taa kuwa dumarina waynu ognahay marka isaga iyo waalidiinteena iyo intii muslimaanka horeysa waa allah naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto qarankiina qoyskii biilaha samariya baan ka siiyo inaa lillahi wa inaa raajicuun cabdirashiid sheekh xasan oo maanta xabaariis halkan aan joogno waxaan leenahay sidaa madaxweynaha uu sheegay waxaan leenahay iyo sheekh aadan siir oo runtii miskiidkii maanta kusoo tukanay waxaan leenahay kow ilaahay luxudka ilaahay jannada ka waraabiyo meel fiican alla ha geeyo sidaa ergada quruxda badan leh iyo loogu soo wada baxay saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne dhammaan ummadda isku timid waxaan leenahay naxariisna allah ka waraabiyo eelkii tarkadu ka tegayna samir yamaan allah ka siiyo dhammaan intay naga dhibatana allah u naxariisto waxa weeye taariikhdiisu way ballaaran tahay nin lama soo koobi karo ilaa xalibi ka socotay axmed saciid ciigaa jooga dad badan taariikh badan baa jooga ummad badan baa ka hadlay wuxuu ummadda soomaalida ka qabtay wuxuu soomaaliland gaar ahaan ka qabtay waa loogyahay wuxuu ka qabtay halkan joognana waa loogyahay maanta isku soo gunaanado ergada malaa'igeeda ummadda ilaahay u soo diray kii ilaahay uu ku janno gala allah ka dhigo camalkiisiina kii ku faa'iida allah ka dhigo inagana bedel khayr qaba allah ina siiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ergey uga nahay oo naxariis uga dalbaynaa jannadii inuu ka waraabiyo dembigiisana ilaahay inuu dhaafo maxamed rashiid sheekh xasan run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay soomaalilan weeye runtii waxaa ku filan dee taariikhda intaa laga soo sheekeeyey anugu raggii sida fiican u yaqaanay baan ahay ilaahay ha u naxariisto dembigiisa ha dhaafo ummadda reer soomaalilan iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo intii maanta garanaysay maxamed rashiid qiimihiisa iyo sharaftiisa ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo dhammaantiina samir iyo iman ha ka siiyo inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun allahu naxariistee marxuumka isku kalaas baanu ahayn sagadarigii baanu ku wada jirnay annagoo weli ku jirna ayuu isagu naga shaqo tagay ilaa maalintaa laga bilaabay ilaa iminka hawl qaran unbuu ku jiray muxuu ahaa maxamed rashiid allahu naxariistee dal sheekh buu ahaa
وعائلة دينية أبو كل شيء أقويهم بها أنتي حلقة اللي قلت رينا رنتي إيه أربع أب وحها دتي آدي آد حلقة كوجا غيب قلي مسكحيا ورالهان يو عدين وعديو وحي كان عيد الكبا وادوك وجود بيبا دور وين بوكا قاتي مرضين تي دمبه وترى فرادين تي تعب وين ما سومال لك قالي الله من حريسته مرحوك إلهي جنة دي هكو رابيو وبد كيسي إهل دي خلائيات ومدر هير سومال لنبا إلهي سمير إيمان كسير رجعي سيقانين يا كورمي محمد رشيد شيخ حسن لكن تاريخ دي سوى كوبان و إن ساقع عنك قري إن بوغي سرقو تالا سومالي هستري هدان إن ير كرحاديو محمد رشيد ورتان نغو حنو سبراني كوريا سقال بقول يسقال يسقال شنكي إن كستو أندقائي سنشري مركي شقادة بي بي سام بلابي محمد رشيد شيخ حسن مركا قيب تتببركا أيو إساقي يونيسيو أو مركا بلابي برغرام إن بي بي سيدو ay dadkan saxafiyinta Soomaalida oo dad badan aan filayay halkan taagtaagayna ay ka faa'ideen ayay laf dhabar u ahaayeen markii dambe la dhanaantay sanadii barku maqnaa 2003 aad baan sii baranay nin wariyaba aha nin aqoonyahana aha nin researcher aha nin Allahumma salli ala Muhammad siyaasi raw noqday markii dambe maxamed Sheikh Xasan wuxuu ku dhashay Boorama 1964 kii sidoo sheegay adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetara ula raacay awaare oo markaasii ay xukumeeyay oo safe area ingiriisku dabadeetana halkaas ku galay dugsiga hoose dhexe dabadeedna wuxuu yimi markii dambe sheekh buu tagay 2016 ilaa iyo 1964 ayuu dabadeetara secondary ga sheekh uu dhameystay sida Cabdiraxmaan oo Cali halkan uu ka sheegay marka shaqada bank ayuu bilaabay magaalada Burco ayuu ka bilaabay oo aad iyo aad uga sheekay jiray jir dabeecadeeda Hargeysa ayuu bank isagana uu ka shaqeeyay markii dambena Milano ayuu tagay wadalka Talyaaniga in ayuu tagay dabta waxbarasho ayuu tagay oo xagga nidaamka bankiyada caalamiga ah ee LC-ga iyo arrimaha la sheego ayuu ku bartay 1987 markuu dhameeyay wuxuu tagay kuma soo noqon Soomaaliya iyo Muqdisho ama magaalooyinkii kale toos wuxuu u tagay dalka Ingiriiska wuxuu galay jaamacadda la yiraahdo Greenwich wuxuu ku qaatay shahaadada koowaad ee BA-ga cilmiga sociology la yiraahdo cilmiga bulshada oo uu ka qalinjabiyay 1988 sidoo ay sheegay 1982 ilaa 1988 waxa uu galay iskuulkan macadka daraasadka Afrika ee jaamacadda London University taasi ayuu ilaa shahaadada labaad ee MA-ga iyo PhD oo uu waday oo buugga uu qoray Somali History aragteen uu ka qoray ayuu dabatara oo 2003 buugga uu qoray ayuu taasi ku jiray wuxuu ku biiray BBC-da isagoo xagga jaamacadda ka dhigta 1988 qayb muhiim ah ayuu isagu waliba gaar u ahaa oo na dheeraa marka la eego xagga barnaamij soo saaraha iyo tabinta barnaamijyada qaybta la yiraahdo listeners research oo dadka ku dhageysanaya inay la socota qaybtaasi ayuu isagu markaasi may jirin digital kan iyo may jirin iyo Facebook kan iyo markan wixii markii loo gaariyay waraaqii post ayuu isagu kala shaadeen jiray barnaamijka waraaqda uu socotay waydiiniya warcelin waraaqda uu socotay maqashii badali waraaqda uu socotay cabasho ah waraaqda uu socotay ila tali marka sidaas uu ahaa halkaasii waa halkan uu ka sameeyay dabadeedna iyada qolkan kaydka warar ee hadalkuna isagu hoos imanaya ajalada hoodan waa halkan uu ka faa'iideeyay ee uu barnaamijyadan sahan ee uu isu ururiyay intii muhiimka ahayd oo dhan ee uu ku duubay ajalada weeyaan ee aad aragteen maxamed rashiid dabadeedna in inta halkaas uu ka shaqeynayay muddo markuu shaqeynayo ka tagay markii dambe halka yimay barnaamijkan tababarada in waxa kale oo jirtay inuu siyaasadda ku biiray sanadkii 2001 xisbiga kulmiye oo mucaarid ahaa ayuu jagada madaxweyne xigeenka tartamay oo Cabdiraxmaan oo Cali ka helay dabadeedna xisbiga u cid buu galay wuu tartamay oo madaxweyne xigeenimadii doorashadii 2010 ayuu in Faisal Cali Waraabe oo de madaxweynaha u tartamay madaxweyne xigeen u ahaa dabadeedna laakiin waxa laga guuleystay xisbiga kulmiye ay ku guuleysteen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo Cabdiraxmaan Seylici in madaxweyne Axmed Siilaayo oo ay isku barteen halgankii intii 80-aadkii waqtigii dambe ayaa u magacaabay la taliye ka dhigtay la taliyaha dhinaca ictiraaf raadinta ee Soomaaliland ka bacdina wasiir dawladda arrimaha dabadda ayuu dabadeedna u magacaabay shaqada isagoo ku jira dhowr sano ka hor
ودينكي أوغاي أيو حنون كان استروغو يدو لود بلدة جاي مالتا قرن هذا سومالي سي تمان كمي لندن أو تشاليات دي أردنية مدحويني حوار الفريان أيو دو تنا إن كل عاي سيبوناك إن وكبك سري إن كستو حسوس تيسو أي مركا قاركوت لكن تي على نمركا إن حلبة أتمي إلهي هو نحريستو محمد رشيد شيخ حسن إتا سن تاريخي سنو يتكسو شيكي محمد رشيد إلهي هو نحريستو والاقي الشيكي سلوها أحمد باها تاريخي الشيكي لكن وحان أنو كشيكي يلاو أرهموت محمد رشيد لابو كلي سيالكي ملكو قد بديني ومدحوين وكينك أورديي عمود وحي نروشي صدح رموت باون شعلايو صدح دي إنان قارين تنور صدح بوان قاري بوير وحي وحان شعلايو نغضي جورناليست وأنا أقول جورناليست أنا أقول بيل وأحنا نقول بيل إن النقطة قرال أو أنا جم بوجي وأنا قريها بيل وأحنا نقول إن السياسة ذكره يعني دون شروان يا ما أنت مدحوين أو كحجين أورد بيل في آخرنا وش قيسي يمكن أصدق حاسو دولة ورمي نحن نشوف عن أدي هذا وحاسوستا سديس ديتنكي مركي لو حاسو قي جزيرة تضوي أفرت دنيار تعرف زمان لهن وحوجي مقدش مركز صوت دل الدنيا وحكة صعدة وغوية هي ضدك حلو سمين أدونك أجان وحانك يسوع تبيي أنتو ستو جا أو بحي شجع أدونك أو شيء حسوق عصد عاي وما أنت ده فرماشة إنه أرديها إن أدي أركي مكو إن الدنيا إنه فرماشة عز وتجزيرة إنه حبال آسي نكيس شجع بوا إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بأجر مسمى ما توعين شوقنا جريدي محمد رشيد شيخ حسن قوليد إلى هيدم قيسار لافوني خير بدن وأدي أدوان أكسن بوها أنا قميد ما كحصيا محمد رشيد ما لنتي حسوقي تسيرا ورعي وحوانيكي كلية صحفقاها مركبين تو مقدشة كدولي تغي نيروبي يدو دوني دو أردني أي كامستين كادلي بوح وحوانين عبادة بدن وحوانين أقوية هانو أقران إسان وباچلر تيسي إلا بي اتش دي ودياري نيي دي أوقتينو دمدا مانت اللاماني دوني دو كواد لغو شهيغو كل ما يستي Greenwich University يلندن University كوقاتي بوح وحوانين سمفل بدن وحوانين دبرسن وحوانين كرياتيفة أو أبورة وحوانين مؤمنة ضد كأوروبيوها مركا مانت هذا البدن ما يالو إلهي دنبقي صار لافو طريقة شندي إلهي هو فضيديو وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه.